waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan uga soo qaybgasheen shirkan jaraa'id oo maanta halkaanu ku qabanayno, kaasoo ku yimi baaqda waxbarashada ee mas-uuliyadda dugsigan haysay iyo gobolka Banaadir. Af iyo qoraal bay saaka ku gaarsiiyeen madaxda sare ee dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka tacliinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo ka jawaabayay dhammaantood. Ay soo gaadhay dacwadiinnii xalay wixii meeshan ka dhacay, oo hay-ado ka tirsan muxuu ahaa dowladda ay ku kaceen booliiska. Life buu idinku yimi, noloshaad ku aragteen saraakiishii iyo askartii idin timi, laakiin hay-ado kaleoo dowladeed baa iyaguna ku jiray oo muxuu ahaa ka qayb qaatay falkan inuu dhaco. Annagoo taa ka jawaabaynaa sidaa halka ku yimi. Marka horeysa, warqaddii aad u dirteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu helay jawaabteedii, anaan halka ku yimi. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay, isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra-iisul wasaaruhu way soo wacay in anigoo ka mas-uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indhaindheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qartay ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada, marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa, sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkan wuxuu ku fadhiyay sharci, warqado qoraala wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda tacliinta iyo wasiirada kale dambeeyey, oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeen oo la ogaa weeye. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in la soo maro. Aad iyo aad baan waxaan uga idinkaga muxuu ahaa raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasadeedayn ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskanaan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabisana booliiska ee hawsha fuliyana, tallaabo sharciya laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa beri subax haddii ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciya laga qaadaya booliiska kaliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo Jimco ah oo dalka moogta aanu ku jirnay muxuu ahaa safgaradka xalay dalka dejiyey, magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad in qof walba ay soo gaadho hoygiisa, ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabararagtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaaro kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco laga dhaco, wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta meesha ka hadashay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada ee muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalada waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, brofesoorkan, iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga. Kulligood waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen aad iyo aad anukuna uga mahadcelinaynaa. Waxaana jecel lahay tan oo kale
إنه يندب دب ودعن وحد أقول تاني الدولة لذيهن دولة تعليم تجعل لذيهن وحيد دم بيو يمادي وحي الله مدانا وضع ذي اللي مري لها وإذين فرنتي تنه وحيدين أتكاين إسا دولة دو هده إسكال كانوا بانتا إيدا صوت دوانان دوانتا إنتا كو الرئيسارة وحنو جعلان لهين متقانا وحا إنتا كدر يا واحد صوت ستان dibaatada gaadhay sariiro iyo darbi la dumiyo iyo waxyaabo noocaas ah dawladda kula noqonaya wixii awoodeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax loo qaban lahaayeen iyagaan la kaashan doona anagana ka booliis ahaan sideeda booliisku waagi bari waan loo yeeraa dacwa na loo haysta maxay la shaqadeenaaba inaannu wax qaladno oo marqal ka qaadko waa dhacdaa laakiin inta badan waxaan isku daynaa inaannu la noolaano bulshada oo wax la qabano oo 17ka degmada Xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano marka bararka qaarkood wax waa dhacayaan bilaaban baanu nahay sidaas in ma taqaana fariintaas aan soo gudbiyay aad jiibteen ee dawladda ka wada iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliskaba intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo aad iyo aad waydii kaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka dhamaantii.